Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa gobolka Ohio gaar ahaan magaalada Columbus ka dhacay dilal loo geysanayo dhalinyaro Soomaaliyeed. Ohio waa gobolka labaad ee ay degan yihiin Soomaalida ugu badan Mareykanka marka laga yimaado Minnesota. Warbixin ku saabsan ammaanka iyo dilalka Soomaalida ee Columbus waxay noo haysaa Falastiin Axmed Iimaan oo dhowaan halkaas soo booqatay. In ka badan 40,000 oo Soomaali ah ayaa la sheegaa inay degan yihiin gobolka Ohio, kuwaasoo ganacsiyeeya howlo dowladeed iyo adeegyo bulshaba qabta. Ohio Soomaalidu waa gruubkii ugu horreeyey ama dadkii ugu horreeyey oo tiro badan leh oo yimaada 50,000 oo qof oo kale dad la-eg oo saasoo kale qaxooti u ahi ma imanin hadda ka hor Ohio. Gobol waxa weeye waxaa la yidhahda conservative ah ama dhaqanka ku dheggan oo aan aysan sahlanayn in laga mid noqdo nidaamkiisa. Dadka Soomaalida ah marka markii loo eego ummadaha ka yimid adduunka kale oo dhan, Soomaalida ugu tiro badan gobolkan, haddana wanaag badanna way kusoo kordhiyeen, welina waxyaaba badan way ka dhiman yihiin. Gobolka Ohio, gaar ahaana magaalada Columbus oo ay degan yihiin Soomaalida intaasi la-eg, ayaa waayadan waxaa ka jira dilal kala duwan oo dhalinyaro loo geysanayay. Iskoolku ka soo rawaxay waxay ahayd, baan u malaynayaa, saacaddu 4:00 meelaha, wuxuu soo wacay 3:55, wuxuu yidhi aabba laibrerigan u baanahay ii imo. Isla markiiba waan imid, markiina isagoo moogtay boliis iyo ambulans joogaan baan imid, maanan ogeyn. Marka kadib wiil yaroon dhalayba yidhi aabo maxamed garoonku jiifaa, dhulku jiifaa. Marka isla markiiba waxba igu dhacay, waa orday wiilkii oo kubaddii ay ku ciyaarayeen guriga hortiisa ay ag taallo, isagiina uu jiifo, yaan tagna meesha, boliiskuna meesha ay xidhaan. Dilalka dhallinyaradan ayaase ah mid walaacinaysa waalidiin badan. Qaar badan oo ka mida waalidiinta aanu la kulannay ayaa ka gaabsaday in ay si toosa uga hadlaan dilalka dhacay. Qaarkood waxaa jira in waalidiintu ay dilalka wiilashoodii ku tuhmayaan dhallinyaro kale oo Soomaali ah oo xaafadda ama magaalada kula nool. Intaasi waxaa sii dheer qaar badan oo ka mida eedaha dilalkaasi in aanan weli xal loo helin. Maxamuud waxa uu ka waramayaa gaar ahaan sida dilka wiilkiisa uu u taabtay qoyskiisa iyo saaxiibadii. Noloshaydii sidii aan ahaan jiray miyi? Nin aad farxad badan baan ahaa, nin aad social waamaan ahaa. Waxay igu dhan hadda waxay isku soo urureen inaan aanan xitaa qoslin oo wax kastoo samaynaya uu yahay wax uun runtii aanan habi ahayn. Markaan kuu sheego, Xaliima Muuday Sheekh Aweys waa hooyo iyana wiilkeeda lagu dilay magaalada Columbus. Waxaa la dilay wiilkeeda oo lagu magacaabayay Muhammad oo 21 jir ahaa. Xaliimo waa hooyo 6 caruura oo yaryar oo agoona la timid dalkan Mareykanka oo ay kala soo carartay dagaaladii Soomaaliya si ay ugu koriso halkan. Xaliimo waxay ka waramaysaa qaabka wiilkeeda loo dilay. Ani waxaan ogahay inuu isoo wacay oo idhahay right isii. Hooyo haddaa ku imaanaa markaan dhaa soo ilig laga soo bixiyey dhiiggiisa da'aayo. Anaa ku imaanaa markaasuu yiri hooyo adiha ii imaanin, haddaa shaq ka imaaday, walaashay isoo aadin, horteen gabdhahana aadeen, ayagaa soo kaxeeyeen. Ma hubo inuu asi wacay weydiiyey uu dhahay ikhaada iyo inay ayaga u yimaadeen oo khaadeen. Laakiin dadkii markaas la joogay waxay sheegeen inay farmishiyaha ka wada imaadeen, daawo u soo gatay, xanuun hayay, asoo jaranjarta sii koraa in gaarigan dhexdiisa loogu wacay. Xaliima waxa ay sheegtay in iyadoo hooyo qura ah ay caruurteeda korintooda culays badan ka soo martay, iyadoo weli dareemaysa xanuunka dilka wiilkeeda, waxaa kaloo ay walwal ka qabtaa in aan wiilkeeda cadaalad loo sameyn. Waxay sheegtay in kuwii ogaa ee joogay dilka wiilkeeda iyo qofkii lagu tuhmayaba ay weli bannaanka joogaan, qofna uusan runta ka hadlin weli. Waa dhuntay rajadii. Rajadii waxaa la soo daristay cabsi, khalkhal, dhibaato badan. Lan markii hore hooyo keligeed 6 caruur korinayso, aabba la soconin, inta ciyaalka korisa rabtay intay ku neebsato ku nasato yani, oo haddana inta loo yimaad laga dilo, maxaa lagu tilmaami karaa? Dilalkan ayaa marka ay dhacaan caqabadda ugu weyn ee hor istaagta in la baaro waxa ay tahay markhaati la'aanta. Waxaana ugu sii daran marka ay yihiin kuwa ka dhex dhaca Soomaalida, waxa ayna taa la wadaagaan sidii aanu ku soo aragnay magaalada Toronto oo dilalka dhallinyarada ay yihiin badankooda kuwa aan xal laga gaarin.
qayb kale oo ka mid ah warbixinadan aanu ku eegayna Soomaalida gobolka Ohio-na waxaad ku maqli doontaan idaacadaheena soo